madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa saxiixa ku duugay xeerka isgaarsiinta dalka oo muddo hor yaala xildhibaanada balse dhowaan ay xansixiyeen xeerkan xildhibaanada labada aqal. munaasabadda saxiixa madaxweynaha soomaaliya oo lagu qabtay madaxtooyada dalka ayaa waxaa goobjoogaal ka ah guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiyaha aqalka sare wasiirka isgaarsiinta iyo xubno kale guddoonka labada aqal iyo wasiirka boostada ayaa halkaasi ka hadlay waxaana wasiirka boostada uu sheegay in muddo 12 sano kadib ah xeerkani la ansixiyey. golaha aqalka sare mudane cabdixaashi cabdullaahi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane cabdiweli ibraahim sheekh muudey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed qadar xubnaha golaha wasiirada ee halkan fadhiya guddoomiyaha gobolka banaadir oo magaalada muqdisho agaasimeyaasha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya madaxda ururada bulshada rayidka baada saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale mudanayaal iyo marwooyin iga guddooma salaan qiimo badan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. mudane madaxweyne mudanayaal maanta maalin ah oo aan joogno dhammaystirka sharci aan u joogno dhammaystirka sharciga isgaarsiinta qaranka ee ugu horeeya ee ah sharciga ugu horreeya ee abid ugu yeesha dalkeenna hawshan adag waa natiijo howl wadareed iyo miraha dadaal fara badan oo ay sameeyeen dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda xildhibaanada labada aqal gariiqanka guud ee qaranka shirkadaha isgaarsiinta dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka. maanta waa maalin taariikhi ah. sharcigan waa sharcigii ugu horreeyey ee labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya wada ansixiyeen, waana sharcigii ugu cimri dheeraa asagoo qabyo ah ee abid soo maray dalkan. mudane madaxweyne, sharcigan wuxuu soo bilaawday 2005-tii, maantana waxaynu joognaa 2017. 12 sano ayuu qabyo ahaa. waxaa sharaf noo ah, nasiib wanaagna ah in maanta dhammaystirkiisa uu nala joogo wasiirkii boostada ee waagaas ee soo bilaabay xildhibaane Cali Axmed Jaamac Jangeli oo xildhibaanada qaran ka tirsan. sameynay la tashiyay fara badan, ha noqdaan dowlad goboleedyada, shirkadaha isgaarsiinta, dhammaanna ay nagala soo qayb galeen si loo dareemo lahaanshaha wada lahaanshaha sharcigan inuu yahay sharci cid kasta u danaynayo. mudane madaxweyne, mudanayaal, waxa aynu xaqiiqsanay in mas-uuliyaddeenna aynan si habboon u gudan karin haddii aynan helin sharci isgaarsiin oo nidaamiya howlaha isgaarsiinta ee wasaaradda naloosoo idmaday ama naloo xilsaaray. waana middaas sababta aan xoogga iyo mudnaanta kuwaad u saarnay meelmarinta iyo ansixinta sharciga isgaarsiinta qaranka. mudane madaxweyne, mudanayaal, saxiixa sharciga maanta waa bilowga shaqada guddiga iyo aasaaska hannaanka fulinta sharciga isgaarsiinta qaranka, taas oo fududayn doonta gaarista ujeedooyinka sharcigan ee ah inuu kor u qaado maamulka horumarinta iyo nidaaminta howlaha isgaarsiinta qaranka, daryeelka macaamiisha iyo isticmaalayaasha adeega isgaarsiinta shirkadaha isgaarsiinta, tayeynta amniga dalka, iyo soo xareynta dakhliga ku waajibay shirkadaha si loo fuliyo howlaha adeega dadweynaha ee baahida weyn loo qabo. fulinta sharcigan wuxuu muhiim u yahay in la hirgeliyo adeeg isgaarsiineed oo tayo leh, la awoodo, kuna baahsan dalka oo dhan, lana heli karo waqti kasta. sharcigan waxa kale oo aasaas u noqon doonaa dib u habaynta kaabayaasha isgaarsiinta dalka oo aad iyo aad muhiim uga ah ee dalka. mudane madaxweyne,
madaxweyne mudanayaal hawshan adag ma dhammaystirmi lahayn haddii aynan helin kalsoonida talada iyo tusaalooyinka madaxda sare ugu horreeya madaxweynaha. Si gaar ahna waxaan rabaa halkan inaan maartay ugu xusno ra-iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Kheyr oo si gaar ah iskaga xil saaray la socodka hawshan dhammaan shirarkeena inta badanna isku dayay inuu goobjoog ka noqdo oo hawshan nala fududeeyo. ugu dambeyntii waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo garyaqaanka guud qaranka oo runtii ahaa aasaasihii iyo ninkii isku soo habay sharcigan. cid dibadda oo aan kala kaashanay oo nagala shaqeyn ma jirin, waa sharci wadani ah, waa sharci dhammaan aan kasoo wada shaqeynay garyaqaankan hormuud unoogu ahaa. waxaan kaloo rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo dhammaan shirkadaha dalka oo runtii kaalin mugle ka soo qaatay isgaarsiinta dalka meel wanaagsan oo lagu faani karo sharaf aan soo gaarsiiyey. runtii haddaysan ahayn wada shaqayntoodana sharcigan ma meel mari lahayn. ayagana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dowlad goboleedyada dalka oo ayaga laftigooda wasiiradooda dhiggeena ay warfaafinta iyo isgaarsiinta kaalin fiican ka qaateen wada tashiyadii iyo talooyinkii iyo wixii ay ku soo kordhiyeen. waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo guddiyada isgaarsiinta iyo warfaafinta ee labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo waqti badan geliyey dhammaystirka howlaha sharciga isgaarsiinta isla markaasna ku soo kordhiyey talooyin muhiim ah sharcigan. waxaan kaloo u mahadcelinayaa ugu dambeyn dhammaan intii soo qabaqaabisay xafladan quruxda badan iyo cid kasta oo waqti gelisay dhammaystirka sharcigan. waxaana leeyahay waxaa kooxdeena mar kale u yaala howl culus oo ah dhammaystirka iyo dhaqangelinta sharcigan. intii laga soo maray oo ah in sharcigan la meel mariyo, la hirgeliyo, la ansixiyo, maantana aan u taagannahay madaxweynaha inuu noo siixo, howl kaloo adag ayaa noo hartay sidii aan iskugu duubneen oo ah mas-uul wadareedkii sidoo kale inaan u istaagno wixii maanta ka dambeeya dhaqangelinta iyo fulinta ee sharciga. aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo saxiixa kadib hadlay ayaa sheegay in dowladdiisu ay muddo yar jirtay isla markaana ay qaaday tallaabooyin muhiim ah oo ay ka mid tahay sharciga in la meelmariyey golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka isgaarsiinta, iyo wasiirada xukuumadda ka tirsan halkan fadhiya, iyo wasiiradii hore oo iyagu naftooda qayb ka soo qaatay in sharcigan meesha uu taagan yahay soo gaarsiiyey xildhibaanada labada aqal ee sharafta badan, ururada bulshada, iyo guud ahaan dadka soomaalida halkan fadhiya ee kuwana daawanaya. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaa xaqiiqiyan ama xaqiiqatan iska leh mahad ilaahay suurtageliyey inaan maanta halkan isugu imaano oo aan halkan ku saxiixno sharcigan isgaarsiinta oo muddo dheer soo jiitamayay. waxaan qayb ka ahaa heerarkii uu soo maray baarlamaanadii 12-kii sano hadda la sheegayo ay soo jirtay oo baarlamaan walbaba ay isku soo dayayeen. haddana maantaad arkaysaan meesha ay taagan tahay, macnaheeduna waxay tahay in loo baahan yahay continuity wax la yidhaahdo oo isdabadhig ah ama si joogta ah looga shaqeeya hawshaas. wuxuu soo maray heer kala duwan. hadda waxaan markhaati ka nahay hawshan inay qayb ka ahaayeen labada gole oo si aad iyo aad ay juhdi u geliyeen oo aada uga shaqeeyeen iyagoo kaashanaya ganacsatada, shirkadaha isgaarsiinta oo runtii noo fududeeyey. waxaa kaloo mahad iska leh labada aqal sida hufnaanta leh wada shaqeeyeen. wax sahlan maahayn anaa idin sheegaya, dadku waxay arkaan inaan maanta sariixeenno, laakiin waxaan soo gelinay shaqo aad iyo aad u fara badan. waxaa kaloo aan bogaadinayaa howlwadeennada wasaaradda isgaarsiinta iyo wasiirkooda oo maalintii ugu horreysay boqolkooda maalmood uu ahaa in sharcigan la ansixiyo, labada gool laga ansixiyo, maantana ay soo gaartaan ugu inaan halkan ku saxiixo. runtii waxay geliyeen hawshan dardar aad iyo aad u weyn. waana aragtaan maanta waa maalin taariikhi ah, waxayna ka turjumaysaa inay tahay wax ku yimid wada shaqeyn.
wada shaqayn hay-adaha dastuuriga ah saddexda qaybood iyo ganacsatada sidaan hore ugu sheegay ee ah shirkadaha isgaarsiinta waxaan soo gelinay hawl aan sahlan aan soo gelinay hawshaas aan soo gelinay waxaa kow ka ahaa dhaqankii siyaasadeed aan wax ka bedelnay hore u jiray maxaa yeelay wixii lasoo maray waxaan ka barannay todobiyo toban sano ayaa waxaan kusoo jirnay dowlad kumeel gaar ah iyo tan hadda anigu aan madaxweynaha ka ahay intaasoo idil waa inaan wax ka baranno waxaan ka baranayna waxay tahay oo dadku kulli ay markhaati ka yihiin sida aan awood u qaybinay oo qof walba hawshiis loo idmaday isaga ama khasaareheeda ama faa'iideeda isaga lagala sabtamaayo oo aniguna ugu ahay oday xukuumadda waxay mas-uul ka tahay arrimaha siyaasadda amniga iyo dhaqaalaha hawshaasna sida aan u magacaabay oo hadda laga joogo muddo lix bilood iyo laba casho ah sidii loo ansixiyey oo hawshoodu bilaabeen iyagaa shaqeeya iyagaa iska leh hadday ammaan tahay anugu se waa korkan ka eegaa se wax u qabanayaan hadday xumaan tahayna waa kula xisaabtamaynaa laakiin waxaan aaminsanahay hawlo hawlahay soo qabteen inay tahay lixdi bilood hadda ugu dambeysay waxa la tilmaamo ummadda soomaaliyeedna ay arkayaan waa uga mahadcelinayaa golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha sida wanaagsan oo hufnaanta leh oo dhowaanshaha leh ay u wada shaqeeyaan iyo siday ula shaqeeyaan golaha shacabka taasaa waxay keentay inuu sharcigan soo dhowaado oo muddo bila dhexdooda ah lagu ansixiyo keenay iyada naftigeeda ma sahlanayn markii labada aqal dhexdoodii ay ka shaqaynayaan hawshaan iyada naftigeeda anigaa ugu horreeya juhud inaan geliyey sidii hawshaan ay u soo afjarmi lahayd oo wax alla wixii yarar ka ahaa oo khilaafaadka ah aan hoosteenna aan ku xalisanno taas weeye marka waxaa loo baahan yahay inaan u sheegno shacabkeena soomaaliyeed dowlad sideeduba waa crisis dowlad aan adduunka crisis ku jirin ma jirto dowlad iska fadhida meel oo aanan hadda waxay crisis xitaa haddays waxba qaban crisis gelaysa haddii wax la qabtana waxbaa ka soo baxaya daraad qolooyin turkiya yaa ii yimid jumcadii oo ay soo booqday waxay ii akhrinayeen ilaa hal saac ku dhowaad dhibaatada dalkooda haysta marka waa isku xishoodaba aniguna aan u sheegay dhibaatadeeda turkiga waa dowlad weyn oo dhaqaalaheedu waddamada adduunka ugu sarreeya ka mid ah weliba khaasatan afar iyo tobanka dal ugu sarreeya ka mid ah waxa uu igu sheegay waa fajacay dhagahan qabsaday marka wixaan u sheegi lahaa waaba kala xishoodayba marka macnaheedu waxay tahay dowladdu waa crisis laakiin in la manajgareeyaa la rabaa meel kasta fiiriya dowlad kasta soo qaata annaga hadda waxaan aaminsannahay lixdii bilood aan jirnay waxbaa soo marnay laakiin sideedaba marka maxaan ku idhaahdaa qofka uu socod baranayo waa dee moogtahay xeerar wuxuu soo marayaa xeerar uu soo marayaa inuu dhibka noo soo horumar naftigeeda waa faa'iido waa ku ad adkaanaynaa laakiin waa u taagannahay diyaarna waa u nahay mustaqbalkana insha allah waa ka guulaysanaynaa wax alla wixii caqabadaha oo nala soo gudboonaada dowladdu way shaqaynaysaa xukuumaddu way shaqaynayaan si fiican oo hufan ayay u shaqaynayaan caqabadaa iska jira waxaa loo baahan yahay in aanan lagu tuhmin in probleemka soomaaliya ay ku xalliyaan hal habeen wax dhici kara maaha waddankan midduu soo burbursanaa dhibaatooyin culus yuu soo maray oo dhinac walba ah hadday noqoto dhaqaale hadday noqoto bulsho iyo sida uu sheegay guddoomiyaha aqalka sare cudurka nahayo oo qabiilka ah hadday noqoto sidaan ula macaamili lahayn caalamka iyo qoladan amni darada ummadda soomaaliyeed ku haysa oo shabaabka ah oo ummadda iska laynaysa aan waxba galabsan marka waxaan aaminsanahay in aan wada shaqayno hay-adaha dastuurka inay wada shaqeeyaan inaan la shaqeyno shacabkeenna maalin walbaba meel baan ka tallaabsanaynaa annagoo u soconna horumar inaan gaarno
waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa midnimadu waa muhiim. Waxa weeye meel qad caga waa qad guudan aan la mari karin. Qof walba Soomaali ah waa inuu u taagnaado midnimada, maxaa yeelay haddii aynan midnimo lahayn qolooyinkan beesha caalamka ah iyo cid walba oo Soomaali dana guraacan kale meelay ka soo galaan iyo helayaan. Markaan isku duubannahay ciddii marka beesha caalamka waxna taraysana dee wayna taraysa annagoo isku duuban. Marka aan ku dadaalno haddii ay tahay maamul goboleed iyo dowladda dhexe, haddii ay tahay Soomaaliland oo aan raadinayno sidaan ku soo celin lahayn inaan isku duubnaano. Isku duubnaashahaasna waa inay ka bilaabato dowladda dhexdeeda, inay ka bilaabato madaxweynaha iyo xukuumadda, iyo baarlamaanka, iyo madaxweynaha iyo dee ururada bulshada Soomaaliyeed oo runtii qayb weyn ka ah waxa qorxoonaan arkayna hadda dalka uu higsanayo iyo ganacsada Soomaaliyeed oo 27 sano waddanku uusan ahaa iyaga keliya ahaa dadkii shaqaynayay oo shaqo abuurka lahaa iyo horumarinta ka shaqaynayay. Marka haddii aan isku duubnaano oo midnimo aan ka shaqayno oo meesha ugu hooseysa aan ka bilowno, waxaan aaminsannahay in aan gaarayno meesha aan doonayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuse Maxamuud Ciiso, magaalada Muqdisho.